بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أخيارتا شرفت لي أهوة نغالة سعوتاي وحان لمركة أوه الرئيسة إذن لنا هاي عيد مبارك كل عام وأنتم بخير دمان أمدا مسلم كأوحا أين أرجيني بش بش إيا برواقو إن أي كوغاران هدو الله إذن عيدا عيدا دا غارهان أمدا سوماليا ملكستو أو أي دوني دا كجوغان إنتا سي كدب دا وضايا الكسر نوالا وراركي ودن بيايا حالة دا دل كيتوبيا iyo xisadahi iyo waliba dagaaladii ka aloosnaa waqooyiga dalkaasi waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu warbixintaan ku soo qaadanaynaa daawadayaal waxa kamida ciidamada dawladda deegaanka Soomaalida ee Liyu booliska isla markaasina shalay to la qaaday ayaa lagu soo waramaya in safka hore ee dagaalada lagu sugay isla markaasina ay halkaas ka dagaal gali doonaan warbixin dheeraad ah ayaynu arrimahaasi ku eegaynaa dhinaca kale madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar ayaa isaguna waxa uu si adag uga hadlay ciidamada Soomaalida ee ay u direen dagaalada cida ka dalbatay ciidamadaasi ee ay codsigooda ku bixiyeen ama ay ku direen ayuu ka dhawaajiyay iyo waliba arrimo kale oo dheeraada codkiisa ayaadna daawadayaal maqri doontaan isaga oo ka hadlaya arrimahaasi dhinaca kale wararkii u dambeeyay ayaynu eegaynaa xisadaasi dalka Itoobiya dagaalada xoogan ee u dhexeeya axmaarada oo ay taageerayaan maamul goboleedyada ka jira dalka Itoobiya iyo waliba dowladda dhexe iyo Tigreega oo dhinaca dhinaca kale qaar ka mid ah safaaradaha reer galbeedka ayaa waxaa la sheegay ama warar ay soo saareen ay ku sheegeen in ay ka meel dayanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxayna ku sheegeen qoraalkooda in ay suurtagal tahay in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay u guuraan inta ay ka saldhiganayso xaaladda dalka Itoobiya dhinaca Soomaaliyana sidoo kale daawadayaal waxaynu eegaynaa wararkii u dambeeyay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo dagaalada la sheegay inay ka dhaceen qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya qodobadaasi iyo kuwa kale ayaynu daawadayaal ku eegaynaa warkeenna habeenimo taariikhduna waa 19ka bisha 7aad 2022 waana habeenimo talaado ah kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno sida aad hor u dhac warkeenaba ku maqlayseen daawadayaal ciidamada Soomaalida ee maalinimadii shalay to laga sabootiyay magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen goobaha ay dirirtu ka socoto waxaana la sheegayaa in dhammaanba ciidamada laga keenay maamul goboleedyada hal dhinac la isu mariyay dhinacaasi oo ah dhinaca Canfarta oo la sheegayo in Tigreegu ayba si toos ah ugu sugan yihiin gabi ahaanba gobolka Canfarta ciidamada Soomaalida ee Liyu booliska kuwa oramada kuwa Binshanguul kuwa Gambeelaha iyo kuwa kale ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya ka yimid ayaa waxaa la sheegay in iyaga la mariyay dhinaca deegaanka Canfarta iyo Tigreegu ay ka wadaagaan xadka isla markaasina halkaasi ay ka dagaalami doonaan ciidamada Soomaalida ee Liyu booliska ee shalay to la qaaday ayaa la sheegay in ilaa iyo 600 oo askari ay ka baxeen magaalada Jigjiga halkaasina laga sabootiyay sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada gaaraya 500 iyo 100 askari iyaguna ay ka baxeen galbeedka gobolka City halkaasi oo ay u joogeen arrimaha la xiriira xisadda ama colaadaha u dhaxeeya Soomaalida iyo Canfarta ciidamada ka baxay dhinaca galbeedka ayaa waxaa la sheegay inuu hoggaaminayo sargaal lagu magacaabo Jawhar iyo waliba saraakiil kale oo Soomaali ah dhammaanba ciidamadaasi ayaa la sheegay in dhexda ay isugu yimaadeen waxayna gaareen waxay xalay ilaa iyo maanta niskii hore ay sii socdaanba goobaha dagaalada oo ahayd halka loo waday ilaa iyo hadda ma aynaan maqal in dagaal uu qabsaday iyo in kale balse waxaa la inoo xaqiijiyay ayna noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Soomaalida oo arrimahaasi u dhunduleela in ciidamadu ay si toos ah u gaareen furimaha dagaalka ee loo waday ayna dhinaca ku hayaan qaybo kale oo ka mid ah ciidamadii waayahanba laga soo daadguraynaya deegaanada ay uu ka kooban yahay dalka Itoobiya halkaasi ayaana isha lagu hayaa iyada oo maalinimadii shalay to Tigreegu sida aad wararkeenii hore ku maqlayseenba ay soo weerareen ciidamada deegaanada laga keenay halkaasi ku sugnaa ayna waliba Tigreegu sheegeen in ciidamadaasi ay jabiyeen qaar ay qaqabteen qaarna ay laayeen kuwana ay firxadeen sidoo kalena halkii ay ku sugnaayeen saldhigyadoodii iyo agabkii ay wateenna ay ka qabsadeen inkasta oo dowladda Itoobiya ama deegaanka axmaarada mas-uuliyiintoodu arrintaasi aysan ka hadlin dhinaca kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar ayaa isaguna waxa uu ka hadlay ciidamada Soomaalida ee halkaasi ay u direen madaxweynaha ayaa isaga oo BBC-da la hadlay ama wareysi ay BBC-du la yeelatay ayaa waxa uu sheegay in sababta rasmiga ah ee ciidamada Soomaalida ay halkaasi ugu direen ay ahayd codsi ka yimaaday dowladda federaalka Itoobiya ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed wuxuuna sheegay in dowladda dhexe Itoobiya ay ka codsatay in ciidamo ay soo diraan ka qayb qaata dagaalada
ciidamada ka soconaya waqooyiga dalka Ethiopia wuxuu sheegay madaxweynuhu in ciidamadu ay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro argagixisada TPLF oo uu sheegay inay doonayaan in mar kale ay dalka dumiyaan isla markaasina sistemka hadda jira ee dalku uu ku shaqeynayo ay burburiyaan waxa uuna sheegay madaxweynuhu in deegaanka Soomaalidu uu ka mid yahay dalweynaha Ethiopia sidaasi darteedna Ethiopia inteeda kale waxa ay marto in Soomaaliduna ay marayso haddii deegaanadii kale ay ciidamo keeneen dagaaladan ay ka qayb qaateen codsigii ka imaaday dowladda dhexana la fuliyey annaguna sidaasi oo kale ayaynu u qaadanaynaa waxaynu ka mid nahay dalka Ethiopia cidda ku hadlaysa ama oranaysa maxaa ciidamada halkaasi loo geeyey waxay diidaysaa inaynu ka dhex muuqano Ethiopiada aynu ka tirsannahay haddii shar iyo khayrba dalka aynu ka mid ka nahay aynaan la wadaagin kaalinteenna ayaa waxa ay noqonaysaa in ay bannaanaato isla markaasina waxaa meesha ka baxaya wax walba oo aynu ku lahayn dalkaasi Ethiopia waxa uuna sheegay madaxweynuhu in dad kale ciidamada maxaa halkaasi loogu qaaday sidoo kale ay yihiin kuwa aan xog haynin iyo weliba kuwa doonaya in la tirtiro ciidamada liyu booliska ee Soomaalida wuxuu yidhi madaxweynuhu ciidamada mushaarkooda labiskooda iyo dhaqaalahooda oo dhanba waxaa bixisa dowladda federaalka Ethiopia dowladda ayayna u diiwaan gashan yihiin haddii dowladdii intaasi siinaysay loo diido oo la yidhaahdo ciidamadeennu halkaasi ma tagayaan dagaaladaasina ma galayaan ma ayaga ayaa bixinaya noloshooda mushaarkooda iyo weliba waxyaabihii kale ee la siinaya ciidamada deegaanka Soomaalida haddii dowladdii dhexe ee intaasiba ku bixinaysay amarkeeda ama dalabkeeda uu meesha ka baxo waxa ay noqonaysaa inay ciidamadii la kala diray ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar sidoo kale madaxweynaha oo la weydiiyey su'aal la xidhiidha dadka Soomaaliyeed ee badan ee arrintaasi kasoo horjeeda ayaa waxa uu ku jawaabay in dadku ay yihiin laba nooc kuwa ka mid a ama qayb ka mid a ayaa waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwa tikreega la shaqaysta horeyna ula soo shaqeeyey oo dalka dhibaatooyin ka geystay kuwaasi oo doonaya in mar kale tikreegii ay taageersanaayeen uu waddanka qabsado ayna dhibaatooyinka halkii ka sii wadaan iyo kuwo kale oo madaxweynuhu uu sheegay in ay yihiin dadka Soomaaliyeed ee niyadda wanaagsan isla markaasina in wiilasha ama ciidamada Soomaaliyeed halkaasi ay ku dhintaan iyagu si ahaan u diidan sidoo kalena in Ethiopia aan ka sii mid ahaanaba iyagu ka soo horjeeda kuwaasi ayuu madaxweynuhu sheegay in ay yihiin kuwa caadiya oo fikirka ay qabaan iyagu uu yahay mid lala qabo oo dadka qaar ay la qabaan isla markaasina meel loogu soo hagaagale balse kuwa kale ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin jawaasiis u shaqaysa Tigray si kastaba madaxweynaha oo arrintaasi laga wareystay kana hadlaya ayaa waxa uu yidhi sida tan ee dhegaysi wacan maasin raxmaan ciidamada tiradood waxaa lagama hadlo arin marka tawaan dhaafayna diritaankoodu waxa weeye waxay la xidhiidhaa baab ka yimid dowladda dhexe gaar ahaan ra-iisul wasaaraha oo ahaa in laga qayb qaato difaaca guud ee laga hortegayo kooxda argagixisada ee TPLF oo hadda qorsheheedu yahay inay dumiso nidaamka hadda jira marka dhammaan deegaanadu way ka qayb qaateen deegaanka soomaaliduna wuxuu ka mid yahay deegaanadaas dalka saa daraaddeed inaan ka dhibqaadano ayaa daruuri noqotay madaxweyne ciidamadani aad dirteen ee deegaanka soomaalida ee loo diray dagaalka Tigray ee shacabka deegaanka soomaalida ma kala tashateen arrimaha noocan oo kale ah fiilidda waxaa leh maamulka maamulka go-aanka uu gaadho ayaa meesha yaalla tashi haddii ay noqoto haa waan sameynay tashi ballaaran oo ciddii ay ku siisay waa lala sameeyey madaxweyne dadka qaar waxay aaminsan yihiin dagaalka ka socda gobolka Tigray ee dalkaasi Ethiopia inuu yahay mid qoomiyad salka ku hayo oo ay habooneyn in deegaanka soomaalida uu ka qayb qaato amaba uu ciidamo u diro marka dadka noocaasi maxaad ku qancin lahayd dadka noocaasi waxay isugu jiraan kuwo TPLF taageersan oo ah kuwo mar walba waxa ay TPLF tiraa ku hadla iyo kuwo daacada oo dad soomaali nationalistis ah oo gudniyiina oo inta badan ku khaldaba gobolkaa socda ama laga yaabo guud ahaan inaan raali ka ahayn kamid ahaanshaha dalka oo taariikhiyan diidan in dalka laga mid yahay marka labada gurub ay isugu jiraan dooda dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa laba deegaan waxaa beeninaysaa dagaalku wuxuu ka socday gobolka Cafar oo TPLF ay ka dagaalamaysay sidaad xogta ku hayso marka anagu waxaanu u gurmanay wa xukuumadda dowladda dhexe weeye laakiin kooxda TPLF taageerta ee soomaalida qaar ka mida oo deegaanka ku maamuli jiray kuwa lamida ay yihiin waxay aad u jecel yihiin mawaba inay arrintan ka dhigaan arrin xamaariya Tigray u dhexaysa articulationka ama qaabka u dhigayana waa qaabka Tigray ugu jecel yihiin loo dhigo marka abdulxaqiiqa dagaalkani waa dagaal dowladda dhexe ee Ethiopia ayaa ka dhexeeya ururka TPLF aan malayn cadeynteeda inaad idinku rogtiin oo dagaalkii la galay hadda deegaan gaari ma gelin socday isteeda blood marka taas cadeyn waa hawshaas uma taalo wariyaasha iyo cid kala toona ciidanka taliskiisa u taala marka ciidan la dirayo ciidanka iyo xukuumadda wada hadla go'aan baa laga gaaraa cidda la diray sida loo diray iyo criteria iyo diyaargarowgeedu waa hawl ciidama oo aan cidna la wada waynahayn ma jiraan marka ciidamadani aad u dirteen deegaanka Tigray wax shuruud oo aad ku soo xusheen ilaa iyo hadda waxaa naloga baxday waa ciidankaas inaan ka qayb qaadano dhab ahaan ciidanka la diraya ciidan dagaalkaas wax ka bedelaya oo
هاي بعد بتشتم تاعي تماها وعينا الوضر يكتب جلهان يكتب قطان ما دام وديجان الوضر يعني تجيان وكذا مقدام مكا دود وحي عينا وبهاتو ولا قرب تاجن هاي لكن إلا هي هذا وحكا بحسن كتب قال كاتد السوق بي وكله ونرى عصير مثله وهكذا طريقة قطان الدجال كدينا دوحينا كارين تاعي كبهن عينا كقرن كو وإلالي شري حدودها ديجان كلفتي سطيبة كاملة يجواها شلالك وحولنا هنا وهنا نوع نوع ديجان كيا وحدود من الجريدة ديجان كأي إلاليان يا لفتي كتب بعض الشوب بالارم أو نسمي المدحوينة ديجان كصومالي ده حد للي هاي الدلال بدن أو اللي بقاركود عيد باتوين بدن عم ندير رأي كتيران مركا سومها بونين أنت عيد ما أدور لهيدين الدجال الدلك إيتوبيا كده عيوجوديه سه إن أحدك يأمنك ديجان كصومالي ده عاد إلى لسان اللي الدلك إيتوبيا عيدا وولي هاي ملشيا دين كتير بدن عيدا إن كبدن بإيتوبيا واي جوجانه توان ودنا عوشة حزقها ولا إلاليا دمان وشي ندريه جودها إيو حزقها أنت هذا وعينا كت عنك كوهيا مركا هديس وعشة تعي معنى هذو ما يلكو مري كتب نهيهين أو ملي هني عن إلالين بعيدا ترتين شوات وأحمايا وحي هيد إن إلالنا وعن إلالنا مري الغبانا هذه هي تعي محل لاضر يا عيدا كان عن ويسين يعني عيدا كان لفتجيس عيدا مشاركة سيسا ميزانية وقبتها تعي دولة بحيد الخ ديجان كلا صومري ميزانية لكن دولة بحاو قبت مركا عيدا لعيدا كان مركا الغبا هذا إن هولها قرن حتى قلنا لين تيجي عيدا سي عيدا كان يوم سويتش وعيدا ربين وصبتين وبربو يانوار جنانو صابت عيدا ميزانية بحيسا عيدا كان روحه دولة شو جيس يشوف كان كشريتان كسا هو كارين تقوله وحوي ودوت دحوي سيدا دراجي حالو دريام ما يكسر ربع ساعة عشان معنا بعض من مسيرها كان الكيور كان بهيب طبعا أنه عيدا كان تبني هذا سيدا كوشة عيدا بوين قدي ما هي إلى عشان تقول ديجان كان نجي ماها مكان تراهم كوشة وعيدا كتيب جلهم لودري وكده مكان هي ديجان هذا كله حوش عقرن لغويه لنا عكلا هذه أنت أصي إنه كنا أفنى هذا الكلام دحين هذا الدولة ديجان كصومالي ذا مدن مصطفى محمد عمر حسد أو ده حيسا تكريج يا حمارة ذا الدل كيتوبيا يا كسي دريسا وحان الشيء يا إني ما تو تاريخ ده يتسجل يتبان كبشة تدبر الله ذا كن يكو يلا باتن ك إني دنا عكوا فرت ديجان لا أدح وجنيا كل حمارين إن عيدا حلق هاسي إسكو هي حمارة ذا يو تكريج وحان الشيء يا ديجان ذا إني هاي كوا أدح علوس وحول بل إسكو أديك سدية بل سب مجران إلى يو هدا فافهنا ده raad oo ay nu ka helayno dagaaladaasi dadku sugan magaalada Baaradhaare caasimada gobolka Axmarada ayaa waxa ay sheegayaan in ila iyo hadda baabuurta gurmadka ay ku sii socdaan goobaha ay dirirtu ka socoto dhinaca kalena qaar ka mid ah safaaradaha reer galbeedku ku leeyihiin dalka Ethiopia gaar ahaan magaalada caasimada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen in ay ka meeldeenayaan magaalada Addis Ababa isla markaasina ay u guurayaan magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya inta ay ka saldhiganayso xaaladda dalka Ethiopia safaarada dhowr oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia oo reer galbeedka ay leeyihiin ayaa walwal xoogan u soo wajahay kadib markii dagaalada xoogan ee dalkaasi ay ka curteen waxayna safaaradaha qaar kood ay sheegayaan inay ka guurayaan una guurayaan magaalada Nairobi sida qoraallo baraha bulshada lagu baahinayo haddana aynu arkayno oo kuwaasi ah lagu sheegay waxayna u muuqataa in xaaladda dalka Ethiopia marba marka ka dambeysa ay ka sii dareyso dagaalka oo hadda u muuqda in uu noqday nooc qoomiye oo qoomiyadu ay la dagaalamayaan qoomiyada Tigreega ayaa saadaasha laga bixinayo mustaqbalka dalka Ethiopia waxa ay ka dhigaysa mid aad u hooseysa isla markaana qasab ka dhigtay in dad badan oo siyaasada indheeya ama safaaradii iba ay sheegaan in ay ka guurayaan dalkaasi Ethiopia waxii waray arrimahan ka soo kordhana daawadayaal waxaad ku maqli doontaan haddu Allah idno wararkeena dambe ay soo aadana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh danka kalena Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in military-ga Soomaaliya hawlgal culu soo qaaday oo ku laayay qayb ka mid ah ururka Al-Shabaab oo ay dagaalo xoogan kula jiraan ciidamada dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay hawlgal qorsheysan oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee danab ay ka fuliyeen qayb ka mid ah gobolka Jubada hoose ee koonfurta wadanka Soomaaliya hawlgalka oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxa ay ciidamadu bartilmaameedsadeen deegaan ay ku dhumaalaysanayeen waa sida dawladdu ay sheegtay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab saraakiil sare oo ka tirsan ururka shanaad ee guutada 16aad ee Danab oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay shaaciyeen in hawlgalkani ay ku khaarijiyeen 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kooxdaasi sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in ay burburiyeen xarumo gaar ah oo ay xogaga Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada laga sameeyay hawlgallada isla markaana ay cagta mariyeen goobaha
goobahaasi oo ay ku sheegeen in laga soo abaabuli jiray weerar qorsheysan ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan hawlgalkani ay guusha ku sheegtay hawlgalkani ay guusha ku sheegteen ciidamada danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed xaaladda ayaa la sheegayaa in hadda ay kacsan tahay waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaalku ka dhaco halkaas maadaama oo haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo iska soo horjeeda oo dhinaca ciidamada dawladda iyo kuwa Al-Shabaab jubbooyinka ayaa waxa ay ka mid yihiin gobollada ay sida aadka ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaada oo weerar abaabulan ka fuliya deegaanka ka mid ah gobollada jubbooyinka marar kala duwan si kastaba hawlgalkani ay danab ka sameeyeen jubbada hoose ayaa waxa uu qayb ka yahay hawlgalka saf ballaaran ah oo ciidamada huwanta ah ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya danka kalena midowga musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa soo saaray war shan qodob ka kooban oo muujinaya in doorasho xor iyo xalaal aysan ka dhici doonin dalka Soomaaliya marka la raaco sida uu wax socdo ama la fiiriyo golaha midowga musharaxiinta ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimadda dalka oo ay ku qiimeynayeen xaaladda guud ee dalka gaar ahaan habsami u socodka doorashooyinkii loo ballansanaa ayaa waxa ay ka soo saareen war saxafadeed ee walaac uga muujiyeen kana kooban shan qodob oo ay ku sheegeen in hadii aan wax laga bedelin aysan muuqan ifafaalo dalka ay wada dhici karto doorasho xor iyo xalaal oo lagu wada qanacsan yahay golaha ayaa waxay walaac xoogan ka muujinayaan in doorasho xor iyo xalaal oo ku qabsoonta waqtigii loo asteeyay ka dhacdo dalka isaga oo ku saleynaya ifafaalooyinka muuqda ee xuseeya arrimihii ugu waaweynaa ee ahaa caqabadaha horyaala doorashooyinka dalka kuwaasi oo kala ah koow maareyn la'aanta ismariwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland taasi oo abuurtay in laba gudi doorasho ay sameeystaan lambar labo xaaladda gobolka Gedo oo wali aan dhinacna iyaduna u dhicin aysan jirin wax la isla ogol yahay oo laga hirgeliyay khilaafkii ka jiray gobolkaasi Gedo lambar 3na waxa ay sidoo kale in wali aan xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaanada ee deegaanka Hirshabeelle si loo hubiyo in ay ka qabsonto doorasho xor iyo xalaal ah lambar 4 ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in wali dhaqaale doorashada aan meel la saarin waqtigii doorashada loo asteeyayna oo inna saaran yahay oo la joogo lambar 5 ayaa ugu dambeyn waxa ay ku sheegeen u diyaar garowgii doorashada xubnaha aqalka sare oo aad u hooseysa taasi oo shaki gelinaysa in jadwalkii doorashada dalka lagu dhaqmi waayay una meesha ka baxayo golaha midowga musharaxiinta ayaa qoraalkani waxa ay ku sheegeen in hadii aan xal degdeg ah loo helin qodobada kor ku xusan ay dib u dhac ku keeni karto habsami u socodka doorasho hufan oo loo wada dhan yahay oo dalka ka qabsan goluhu waxa uu ku boorinayaa xukuumadda iyo madaxda dawlad goboleedyada in ay si degdeg ah wax uga qabtaan caqabadaha haatani taagan kana tababushaystaan kuwa iman kara si dalka looga hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal oo waaqicigeeda ku dhacda ayaa lagu yiri qoraalka ay midowga musharaxiinta Soomaaliya soo saareen golaha ayaa ugu dambeyntii war saxafadeedkani waxa ay ku sheegeen in ay ka walwalsan yihiin faragelin uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wali ku hayo habsami u socodka doorashooyinka dalka waa sida ay qoraalka ku sheegeen.